si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Iskaashan ayaa isla markaana ku sugan furmaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Hayaa xildhibaan Cabdiqaadir Cusub Lacali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deeq xoolo nool ah waxa uu ku wareejiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Xabaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa mahadcelin waxay u jeedeen xildhibaan Cabdiqaadir Cusubley oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta waxaan isugu nimaday geelan halkan nalagu keenay ciidamada deggan meesha la yidhaaho Xabaadley oo ka kooban ciidamada deegaanka iyo guutada saddexaad oo xildhibaanka federaalka oo magaciisa la yidhaaho Cabdiqaadir Cusubla Cali oo maxaa waaye noogu daaqay labadaas geela. Maxaa waaye waa uga mahadcelihaynaa asigana ajir Allah ka siiyo, annagana kuwa nuga la yidhaaho maxaa waaye ay anfacaan Allah naga dhigo. Aad iyo aad aan ugu mahadsan yahay xildhibaankeena Cabdiqaadir Cusubla, annagana waa ugu mahadcelinay haddii aan nahay saraakiisha joogta diinka. Maasha Allah, anagana waa kumaasanna, asigana wuu kumaasanya, mahad aad u weynaan ugu celinay. Inta kalentana waxaan jecelnahay in ay kusoo daydaan oo sidii maanta anaka aan ku joogna meeshaan in ay kuleytoona soo garab istaagaan. Dad iyo deeqbo waa ka sugeynaa u imaana inaan u mahad celin xildhibaankeena Cabdiqaadir Cusubla. Maasha Allah, xildhibaankeena aad u mahadsanya boqolkiiba boqol. Xoolihii neefkiiyoona soo gaarsiiye waa aragnay, labada neef geeloona soo gaarsiiye waa aragnay. Waa ugu mahadcelinaynaa ciidanka guutada saddexaad meesha degneed iyo ciidanka dib u xoreynta jiinka webiga. Marka waxaan u maleynaa xildhibaanka federaalka oo ugu horreeyey oo na soo gaarsiiyey inay tahay deeq oo isheega laba neef oo geela. Marka waa ugu mahadcelinaynaa, aad aa u mahadsanta. Waxaan rajeynaynaa xildhibaanada kale oo lamidka amba nagu matalo state-ka iyo federaalkaba sidoo kale insha allah inay ayagana qayb ka ahaadaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha allah aad u mahadsanyahay xildhibaankeeni. Marka waa u mahad celinaynaa. Taliyaha guudada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cornel Shatiqi, isla markaana ku sugan furmaha dagaalka deegaanka Xabaadle, ayaa dhankiisa mahadcelintan jeediyey. Labaad, waxaan halkan ugu mahad celinaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Cusubla oo maanta soo gaarsiiyey ciidamada militariga deggan deegaanka Xabaadle iyo ciidamada dib u xoreynta jiinka webiga. Waxaan leenahay jasaakumallahu kheyr, waana la soo gaartay deeqda la soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo mahadcelinayaa oo horena waxa noo soo gaarsiiyey madaxweyne state-ka iyo taliyaha xooggaba oo ayagana wax soo gaarsiiyeen si ay mataqaanaa ciidanka dhiirigelin u helaan. Meeshan waa meel biya, waa meel kaneeca, waa meel mataqaanaa iska sheeg afar talaabiin lagu soo deeyey dadka deegaan. Wixii meeshan la keenay xataa waxaa kula isticmaalaya dadka deggan deegaanka oo baahi naftooda meesha ku hayso. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo mataqaanaa ay sheegeen ciidamada ka naxayso amba mataqaanaa ay sheegeen dhibaatada waddanka ka jirta qodobka og inay ku daysadaan xildhibaanka siduu mataqaanaa isku soo xilqaamay inay isku soo xilqaamaan. Marka xildhibaanka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa isxilqaanka issoo xilqaamtay. Anakana waxaana laga rabaa inaan naqaano dadkii mataqaanaa ay sheegeen lasoo adeegay howlihii laga rabay qabtaan haduu Ilaahay raado. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.